xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay la qaateen xiriiraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya kaas oo ay su'aalo ku weydiinayaan sida magaalada Muqdisho kaga soo warramayso wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan kulanka ay isku yimaadeen xubnaha aqalka sare oo maanta shir gudoominayay gudoomiye ku xogeenka koobaad ee gudoonka xubnaha aqalka sare Abshir Buqari ayaa waxa ay su'aalo ay ku weydiyeen xiriiraliyaha guud ee qaranka ajendaha kulankooda ayaa waxa uu ku saabsanaa in warbixin kooban laga bixiyo heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya xiriiraliyaha guud ee qaranka ayaa ugu horeen waxa uu sharaxaad uu ka bixiyay heshiiskaasi badda ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale maxkamadeenteedii iyo dhibaatooyinkii ka dhalatay xir ilaaliyaha qaranka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in heshiis aysan gali karin dawladda Soomaaliya asagoo aan la socona abukaataha guud ee qaranka Soomaaliya walwalka noogu badan oo nahayna MOU baas waa dadan nahay dawladda Soomaaliya walwalka nahay wuxuu ahaa MOU ga MOU ga asagoo dhulkeena lagu ma bixinaynin sida loo sheegay ma ku qoran badan seenay Kenya kuma qoran MOU ga hata laakiin qodobada ku qornaa waxa implication badan keenay inaan mar walba Kenya iyo anagu aan wada hadalno oo qorno tiina anagu waa diin waxaan ir maxkamadan geysanay maxkamaduna waxay go'aamisay in MOU ga uu sharci ahaa hase yeeshee waqtigiisina uu dhamaaday isla markaasna dawladda Soomaaliyeed aanay ka celinayn inay maxkamad sharci ku dacwooto hadda waxaan isku haysanaa waxa waa meerkii dacwada dulucdii dacwada waa duluxdii dacwada MOU waxaas waa super waa laga soo baxay duluxdii dacwadana waa waxa ay Kenya ka cararaysay mar walba in la gudagalo oo sharciga la maxay yale inaan waxba haysanin ayay ogtahay sidoo kale xiriilaaliyaha qaranka ayaa su'aalo badan waxa weydiiyay xubnaha aqalka sare su'aalahaasi waxa ka mid ahaa amisom iyo joogitaankeeda Muqdisho dambiyada ay gasho cid loo raacanayo iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada dunida ku yaala sida uu tiinami soo sharciyo ku soo gashay waddanka mandate way leedahay mandate kaasi sida uu qoran yahay masax baa ma khalad baa ma wuxuu baahan in laga bedelo waa baab kale waay laakiin waxaa jira sharci cad oo ay ku tiinay waddanka oo qaabkii loola dhaqmi lahaa ah uu cad yahay cidda maxkamadeynaysa waxa loo maxkamadeynaa meesha lagu maxkamadeynaa kulli wax anaga dowladdeena Soomaaliya aan shaqo ku leenahay maaha wadadii saxda ma maraan ma filayo sababtoo xawaaye رحم الله امرأة عرف قدر نفسي وي اودينا يا وح بدن نقول استاجي سام صلنا على حساب تمام ان الباور كريو رياده شقد ودا حياد وبشقد ودا الباور كريو وتحكي وحد اركي سام مدح رئيس الوزراء او حفيس مدحوينا اما وزير كبر لا تلي شرعي او تون كنا دولار قاطا لا جوغا هل تل ويدينا يا نجو وحي اساس كسو قرنا اسغا يعني امباورين وحن حي وباهن تهي empowering u baahantay madaxweynuhu go'aamo iska gaaraya asagoo la talyaalkiisa sharci oo dhan ay joogaan uusan kala tashanin qoraal loo gelaya marka waa dhib runtii caam ah oo u baahan in muxuu ahaa laga faa'iidaysto resourceka aan haysano iyo dadka aan haysanaba in laga faa'iidaysto gabagabadii kulanka ay isku yimaadeen xubnaha aqalka sare ayaa waxaa soo xiraya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gudoonka aqalka sare Abshir Buqari waxa uuna sheegay in si weyn ugu mahadcelinayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo warbixintii uu siiyay magacina ugu mahadcelinaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed fursada maanta uu siiyay aqalka sare inuu soo hor istaago siiyana warbixin aad iyo aad u qoto dheer een ku soo gunaanadno kulankeenii maantay een kulankeenii waa noo xiran yahay waana maadsantii Kiin Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho